maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalin ka hor soo gabagabeysay dhageysiga eedeynta ka dhanka wariye maxamed abdi wahab nuur abuja oo ah in uu ka tirsan yahay al shabaab kana qayb qaatay dil ka dhacay muqdisho ayaa maanta soo saartay go'aanka xukunkiisa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shoote ayaa sheegay in lagu waayay dambigii loo horgeeyay abuja maxkamadda ciidamada qalabka sida waxana uu amray in la fasaxo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur abuuja 72 jir ah ina jamiilo cali maxamuud ku dhashay xamar kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab iyo in uu dilay marxuumad baxsanay cabdulla boolay dilkaas oo ka dhacay degmada boondheere gobolka banaadir taariikh 6/3/2019 maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eeda loo haystay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur wuxuuna ku jawaabay ma gelin dood dheer kadib maxkamaddu markii ay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida markii ay maxkamaddu dhageysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur uu galay eeda loo jeediyey markii ay dhageysatay maxkamaddu gabagabada qareenada difaacayay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka dooda u dhexaysay dhinacyada dacwada waxaa soo ifbaxay in maxamed cabdiwahaab nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga degdeg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad baxsanay cabdulla boolay isla markaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tallaab ku habboon oo sharciga waafaqsan amaasinti aabaha dhalay wariyaha cabdiwahaab nuur iyo sidoo kale wariye maxamed cabdiwahaab nuur abuuja ururada saxaafadda qaar ka mid ah ayaa iyagana dareenkooda ku aadan sii daynta wariye abuuja ka hadlay bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan wariyaashii ururka saxaafadda s j s waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta u riday maxkamadda ciidamada qalabka sida soomaaliya kaas oo u dhacay si cadaaladda waxaan leeyahay aad amaasantiin markasta cadaaladda hasareyso amaasantiin abuuja uu helo cadaalad horta waa u mahadnaqayaa waa looma kala harin dhammaan ururada saxaafadda wax u kala harin ma laha marka kow waa mahadcelin gaara oo iyaga ku salaysan ee la-aantoodana taasi inaan la gaari lahayn teeda kale waxaan u mahadnaqaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gudoomiyayaasheeda xeer ilaalinteeda garsoorayaasheeda guud ahaan waa u mahadnaqaa waayo waxaan ka aragnay oo isha aan saarnay ama goobjooga aan ka ahayn waxay ahayd in arrinta ay hoos u daadegaan si cadaalad ahna ay go'aan uga gaaraan kadib markii ay arkeen dulanka iyo xuqdiga sharci daro ee lagu haystay maxamed cabdiwahaab nuur abuuja oo ah weriye ka tirsan ee weriyaasha soomaaliyeed waa ayaan daro alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa waana cadaalad maxkamad waana maasantiin aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay abuuja maanta waa xur allaahu akbar ayaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filinay waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga dad badan oo soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenooday waxaan muddo dheer aan taagnayn wadooyinka waxaan taagnayn meelo aan munaasab ahayn annagoo had iyo jeer sheegaynay in weriye abuuja uu u xiryahay si qaldan dad badan ayaa nala yaabanaa maalintaas dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay waxaan rajaynaynaa in saxaafadda soomaaliyeed sidaa loo fahmo waxaan ogeyn abuuja wuxuu yahay waxaan ogeyn meesha uu ka yimid ku dhowaad muddo 5 bilood ah ayuu ku jiray xabsi ku yaalla magaalada muqdisho waxaana siyaabooyin kala duwan xariggiisa oga hadlay qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo saxufiyiinta ka howlgala muqdisho
wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 22kii bishii Abriil waxa ay daabacday warqad ay ku sheegtay in wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja uu ka tirsan yahay Al-Shabaab isla markaana uu qayb ka ahaa dil habeen ay loogu geystay gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir balse arrimahaasi oo dhan ay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin Umar Yusuf Maxamed Raadiyaha Television City magaalada Muqdisho.